بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتي ونعكسن خيارتنا داوان سعيد الكيم بملكستو أتوكتان داو ضياء الكسور وادا مركلة يو برنامج كنا نظار الشو داو ضياء البرنامج كوحي إنه ذيكو جسوا قد بناء حب معلومات كل دوان وكسابسن وحيابها دوني ذن كدا عيا ما أنت ومالين سبتي تاريخ دنا وأفر يلا باتن بش سبتمبر سنة كلا بضا كل بيلا باتن برنامج كنا قيبتن وحينو كو ايجينا محا كسعودة ودن كإيران محيهين مظاهرات يدا قلقلي مغالوين كأوردن محيهين داتكن مظاهرات يا إيرلرك نكتاي إي قبلها أبدن محا كتيرا ودن كإيران وحا كسعودة يا سلك كوهي يا محا قيبي سلك كوهيان يا كدن بيا هدبا حق فاسن ومالمهن بارد aan ku hayay mudaharaadyadaas iyo sida ay u socdaan iyo cid ka dambaysay wax badan baa ka ogaan doona adduunkan wax badan baa isku hoos qarsoon marka waxaan aaminsanahay inaan wax weyn ka ogaan doono Iran waxa ka socda oo aad ka maqleysaan maalin walba idaacadaha mudaharaadyada dhacay kana dhacay dawladda looga soo horjeeda hadaba arimahaas waxay salka ku hayaan ayaan maanta برنامجك إذا كواهيا تاوضي البرنامج كسوقد متي سوى حق عنا قصية شركة حوالة دين إرادو سفاري خيمة حرون تيدوا يوكي أذي قيدون وا أونلاين لعقها أدير يسوس الدحضة لعقوة دي وقوه الرئيسو على العقل آن فضلا بوغو بقوة www.safarihrimit.com سفاري رميت وحيكا عاوني سائنا ترير كاغا إيو صاحي بدا كونول دلال دورة aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa imika wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxa kamida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda waya daawad yarsan horeedii kugu sheegay barnaamijkeenu waxaynu dhinac walba ka eegi doonaa xaaladaha ka jira wadanka Iran haddaba sidaad ogtihiin wadanka Iran waxa uu ka mid yahay wadamada ku yaala gobolka Khaliijka haddaba wadankaas waxa la leeyahay waxa iminka ka socda mudaharaadkii ugu weynaa mudaharaadkan waxa uu ka dhashay gabar aan xijaabka xiranin oo iyadoo xijaab lahayn wadooyinka martay kadibna ciidan si gaar ah u tababaran oo booliska ka tirsan oo loogu talagalay dhaqan xumada ay waxaas ay qabteen kadibna gacanta ciidanka ay ku dhimay hadaba marka kadib gabadhu marka ay dhimatay ayaa waxa bilowday mudaharaad meelo badan oo magaaladaas ee Tehran caasimadda ah gelgelay kadibna gobolada wadanka oo dhan buu ku fiday bal aan aragno sawirradan mudaharaadka mudaharaadkan waxa sameynaya marka hore gabdho soo dhigtay dharkii oo xijaabkii tuuray waxa soo kala taageeraya sida sawirada ka arkaysaan dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan bulshada badankood gabdhahaas waxay ku taageerayaan inay dharka iska dhigaan oo dawladda xijaabkan waxaan ay wado meesha laga saaro oo gabdhuhu iyagoo qaawan oo siraawiil wata oo madaxa u furan yahay oo dharkay doonaan gashanaya inay markaas wadooyinka maraan halkaas markay marayso waa markii ugu horeysay taariikhda aan arko waa baarayay maalmahan dhan waa markii ugu horeysay taariikhda wadan sheeganaya inuu wadan islaam yahay in dadkiisu ay ku qaylinayaan xijaab ma rabno waa tuurnay dhalinyaradii iyo dadkii kalena ay ku taageersan yihiin waa markii iigu horreysay taariikh warbaahin badanna sidaasay qoreysaa waxay leeyihiin waa markii ugu horreysay taariikhda ee arintaa ay dhacdo Faransiiska isku dayay inuu xijaabka dhibaateeyo oo gabdhaha u diido shaqo ma ku imaan kartin yiraahdo gabdhihii way ku adkaysteen xijaabka waa diideen xitaa ciidamadii Faransiiska booliiska iyo gabdhaha xijaabka qaaday nag waa la soo shaqaysiin waay gabdhaha marka warbaahintu waxay u kala qaadeen labo muslimiinta sunniga ah gabdhahooda in yar maahana inta kale xijaabkooda ku dhigayeen alxamdulillaah annaga gabdhahena soomaaliyeed
meel kasto ay joogaan caalamka, Mareykan, Canada, Ingiriiska, Yurub, meel kasta ay tagaan, inta badan way xijaaban yihiin. Gudaha waddanka sidoo kale, dad badan marka wadamo badan oo Islaamka sunniga ah xijaabkooda ku dhigan yihiin. Marka sababta keentay dadka shiicada ah inay diinta ka cararaan maxay tahay marka? Waa la isweydiinaa. Baaritaan badan baa la sameeyey. Dadkii shiicada ahaa, shiicada dadkan Iraaniyiinta ah, wadaadkooda Ayatullaahi Khomeiniga, dadku wuxuu u sheegi jiray waxaad tihiin ciyaalkii Cali, Cali bin Abi Daalib way ka been abuuranayaan, Xasan iyo Xuseyn way ka been abuuranayaan. Waxaasoo dhan marka ma waxaasay ogoliin Xasan iyo Xuseyn iyo Cali iyo Ahlu Beytka ma waxay ogol yihiin in khilaaf diinta la khilaafo, xijaabka la tuuro may ogol yihiin? May. Marka meesha waxaa kaaga soo baxaya wuxuu inaysan markii horeba diinsan sal ku lahayn. Shiicada lagu sheegaa mar hore idiin sheeganay waxay ku yiri shiico iyo gaalo way isku daaban yihiin. Marka waa meeshii ugu horeysay ee dadku ay dalbanayaan, waa annaga waa inaan qaawniyaan rabnaa, waa waddan Islaamku sheeganaya. Waa la yaabay afkay qabsadeen waddamadii kale oo dhan. Gaaladii ayaa yaaban xataa waxay leeyihiin war xijaabkan annaga markaan war ka soo saarnay Ingiriis, Faransiis, meelahan gaalada dadka muslimka jooga, muslimku saas u kacayaan, mudaaharaad ka samaynayaan, maxay tahay nimankan maba rabnaba taagan? Waxaa idin tusinayaa meeshaan fiiriya sawirkan, waa sawir macno weyn samaynaya. Waa gabar muslimada oo Suuriyad ah oo gurigeeda madfac ku soo dhacay, bannaanka uma soo baxayso ilaa inay xijaabkeeda ay soo xirato. Ma arkaysaa? Marka farqiga u dhexeeya shiico iyo sunni halkaasuu marayaa. Gabadha gurigeedii madfax ku dhacay, dadkeedii laga yaabo inay qaar wax noqdeen, xijaabkeedii iyadoo lasoo cararaysa ayay bannaanka soo baxday. Gabadhan kalena arkay. Gabadhan waa Hindiyad, waxay ku qeylinaysaa Allahu Akbar, qolo Hinduus ah oo diinta Islaamka necab, ayaa soo ceyrsanaysa xijaabka inay ka tuuraanay rabaan, iyaduna xijaabkeedii ku mintidaysa. Waa kaas. Waa gabar sunniyada oo halkaa joogta oo Hindiya dhibaato ku haysato. Marka mushkiladdaas halkaas ka jirta, marka waa sawiran karnaa sida ay wax yihiin. Wadaadkii marka Ayatullaahigii isagu lahaa axfaadii waxaa tihiin Cali iyo Xuseyn iyo Xasan iyo Ahlu Beytka dadkan ka soo jeedeen lahaa, waxaase dhashay beentii dadka loo akhrinay, fasahaadka iyo dhibaatada dadkan lagu sameeyey ayaan sal u ah ay leeyihiin warbaahinta. Haddaba aan aragno halkan warbixinadan laga qoray, waa meel ka mid a goobaha magaalada Tehraan, nin wadaada iska leh tabeella ku dhigan meesha banaankeeda. Tabeellaha waxaa ugu hoos qoran Imaam Cali, gabarna waa ku sawira tahay meesha. Marka maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay sawirkan kale. Arka gabadha aad rabto, nooca aad rabto, saacadaha rabto aad haysanayso, subax haddaad rabto, duhur haddaad rabto, casir haddaad rabto, haddaad 8-4 saacadood rabto, 12 saacadood haddaad rabto, miisaankeeda inta uu yahay, inta dhirirkeedu yahay, middaad rabto aad ka doorane, waxaa lagu siinaa liis dhan. Fiiri bilaa calaykum, fiiri diinta sida loogu ciyaaraa. Ma waxaasee dhashay marka? Waxaa lagu leeyahay mutca, wax la yiraahdo guur mutca la yiraahdo. Nin dhanoo sheekh ah meel fadhiya, sheekh ku sheeg waayo, wax ka jira lama arko. Meeluu fadhiisana tabeella u dhegan gabadha noocee rabtaa? Noocaas 3 saacadood maa la seexanaysaa? Ha meher beena 3 saacadood wax lagu heshiinaa? War waxaas intee xaggee diinta uga qoranta? Dadkan dhan marka waa iska zinaysanayaan. Waxaa ku faashay faaxshadii, munkarkii, dhibkiiyaa ku batay. Gabdhahan dharka dhiganaa oo xijaab ma rabna leh, haddii waxaasaa sheekhu ah,
وحاسة أركان دين تقن مركة وحيو أركان وح نوع عاسة إنتا محيسة ما هي المركة وذاتك أقوينا فيري وذاتك أقوين إيران آية الله خمينيها تدك وحيو أشيغا إنو إلي تدك أي كسو تشيدان قويسكي نبي محمد أحفادي أيهين tab wuxuu dhistay sanam oo wuxuu ka dhistay wadanka Iran asaga loo ikiisiye wuxuu ugu tala galay dadka markay ag marayaan assalamu alaykum khumayni ilaaha waxaas koor waxaas madiina sanamkii marka dadkii mudaharaada iyo xanaaq ay qabaan sanamkii hatta waa gubeen aragno wa arkaysan sanamkan waxa loo ikiisiye Khomeini waa wadaadka wadankaas ugu sareeya diinta sida la leeyahay Ayatollah Khomeini waa la gubay marka waa dagaal halkaas ka socda fasahaadkii batay diintii been laga sheegay waxa laga been abuurtay Ali bin Abi Talib waxa laga been abuurtay wiilkii Fatima bint Rasuulillah dhashay Hussein waxa laga been abuurtay Hassan وحاسا لغا بين أبورت ما علي يا حسين يا حسن أيا أقول وحاسا لغو نغما هل ساعناكتان لسيح حقيا لغو أركي دين تيغب حقيا لغو شاقي فسهادكي ما أنت محود علي دولد دي أقول ريسي داد كيدو أي دهان حجاب مربنو دين مربنو أدير يالو دين تا ديسان تا نغد داية وهددكاس وحاسيد مركا هيركاس أي ددك غارسيين way marka halkan meesha waxa ku qoran wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeynaynaa sidii dadka mudaharaada oo internetka laga goostay adeegyada internetka ay ku wada xiriiraan loogu hagaajin lahaa way rabaan de Mareykan iyo gaalo waxaan socdo waa ku raaxaysanahay dad muslimiin sheeganaaya oo xijaabkii tooray mar rabna leh adoo Faransiis joogo maxaa ku taal mar adoo Ingiriis joogo sidee xijaab u xiran kartaa marka dadkaas inaysan muslim iyo wax diin shaqo ku lahayn mar hore idii sheegay shiicaha daama qasho ka carar gaalo way ka xag jirtaa gaalada isticmaash dadkan muslimka cayna oo diinta cayna oo xijaab ma rabna leh oo internetka dawladda Iran ka xaratay inay socdaan arba hawsha wadaan shaqada qabtaan maxaa la sameeyay waxaan waligeed dhicin waxaa la sameeyay Starlink internet la yiraahdo oo dayax gamceedka ah ayaa dadka loo fasax dawladda keedaha xirato darab Mareykanka wuxuu sii internet free ah ka awood badan kii dawladda ay haysteen oo isoo iskula xiriiraan WhatsApp group koodi wuxuu di xagaan isugu nimaado meesha aan mudaharaad ka sameyno marka nimba iskale ninka iskale waa kan waxa la yiraahdaa Elon Musk allaha wuxuu si rasmi ah u sheegay inay Iran ka hirgeliyeen adeega Starlink oo dayax gacmeedka ah si dadka ay hawsha u sii wadaan mudaharaadkii waa loo bogey mudaharaad ajiib ah waa ibe hal sii wado dawladda dhinaca looga adkeynaa dhinacna waa lagu raaxaysanaa dawladda Mareykanka ku xanaaqsan yahay inkastoo markii horeba la rumaysanaa Iraniyiintan in Mareykan isticmaalay marna uu suliyiinta ku buru ku xoojinayo kuwa khaliidka jooga u leeyahay Iran ay idii soo socdo u hayst marka maalmaan xogaa Wikipedia waxay bilaabeen Ruushka iyo inay siiyaan diyaarado drone iyo waxaas ayagana waa lagu adkeynaa fahm waxa leeyahay fagfagta ma joojinaysaan ciidan Mareykan ahayn oo aad u masixi kartaan kabaha iyo ma jirto ha anaga bas hadii aad meel kale aadaan waa kaas mudaharaadkan waa ku raaxaysanaynaayo islaamka iyo diinta iyo nabiga iyo diinta wax looga sheega waa rabna asagana hawshiisa socod marka ma arkaysa marka hawsha marka meeshaas waxaas ay salka ku leedahay hawsha halkaas ay maraysaa marka waxaan rabaa inaan idin sheego adduunkan aad u jeedaan Ruushka aad arkaysaan dad badan oo waxa arkay oo leh muxuu ahaa
روسكا وحوض حاس سمي كانوا سمي روسكا والدولة وين والدولة هوب وين هي ستو نوكليرا والدولة لكن الدونك والكلتين الدونك ميديا لوكو كلتين واتساب فيسبوك أذيك كستو ضدكو أيكو حريران كل مريكان عسكرة وحصرع تشاينيز تيك توك وحاني وحكولا سجنو أصرع بس إنترنت كان أوجد الدونك وحان ورن مريكان عسكرة هبلاي إنترنت كي ولا جوستي ولا كورجينا لساتلاي تذكر استعمال اللي باسورد كارلوسو قدسينا بس قفل بوكسنا وصعتا هوس وح أذيك يوتيوب هذي فيسبوك هذي إنستغرام هذي وح والبو ضدكو كوو ذا حريران سيجنال واتساب وحا صور لن مريكا راسكال مركا أدو كان أو جيدان مريكا واهيستا إدي إنكريسو إدي ديديسي إيوا أيضا رجال بيت كان أو جيدان ميديها أدونك اللي اعتمادو إيه وح إدوال هذا ما أنت هذا سمايستو إيه هاي أد ورباهيني ورباهين توقفك وركك سوق هذا رأيو أو حقيق وإلى اللي رجال بيضا أسكر وكالضها وركك أو جيدان AFB رويترس إيه وحا كان تلفشينة ذا واوين وحا لن أيها أسكر جريدة ده هو وين غارديان واشنطن بوست نيويورك تايمز وحاس وحاك لإتقانا الدونك ورك قادة تنبالي ما تورن هدي ورق رايان حتى عترب تنبالي الدونية ده نوحا لقد دادعيي مزدرك هالكان واي والحقيقة هدار ربطو هالكان كقادة هاي أذها قدو ده حقوق ده صحفيين هاي أذها ساس سماية وحاقن أيقا اسكالي marka adeeryaalo qofku wax waa taageeri kara laakiin wax indhalaan ina taageertaan lama rabo waxa la rabo wuxuu inay waxa aad taageerayso aad fiirso marka meeshaan cid taageertana ma leh laakiin xaqiiqda ayaan idii soo gudbinaynaa idii sheegaynaa waxa meesha ka jira waxa socda ina ogaataan adiga hadda rabto fakar ahaan meel waa la jiri kartaa laakiin xaqiiq aan la inkiri karin jirta oo meesha taalo marka نمكن مركا وحي سميين مركا وحيابها سولا يابك لها سميين وحاكلو ياب لها وحال كان آدي كوكسو بندق دورا مظاهرة ذياشي كمظاهرة ذي إيران وحي سوق عذين بمكي بوليسكو استعمالي وددك اللوغو تلقالي مظاهرات كسمينا إن لوغو عبوريو بم أو قاع وطو قاعين لها كجليو قفك وديسيو إنها اللينك إيماني سديف كإيماني وسجلون وريراي بوم كي سوق عادين وحكوا أدين إنترنت كي مريكا كأوسي مركا وحي ليهم وحنوشكتين إنجليز يمريكا يهدتهين إن أوضمت ديمقراطيتهين وحرية ضد إن ضدك مظاهرادان أوجشهين هدنا بوم كي ضدك سلوق ليناي oo dadka mudaaharaada loogu talagalay in lagu sameeyo adiga ka sameey arag sawirka waxay hoos ugu qoran igland aa sameeyse bam marka xileen warka waakaas adiga kana dhaha hal mudaaharaado dimuqraadiyadda taageersanahay hadana marka mudaaharaado wixina lagu garaacay dad adiga ka sameeyra marka adduunyada halkaas ay maraysa marka وحيابها المركب قفكو وإنو فهمو عقليا وحا الصعودة ما نقول با نيوز واردقي سنكرتا وحوين ما مدارات باكا دعاي إيران سدح قف بعد ماتي أفرب قف بعد ماتي بوليس كساسة لوسيمة وحا نحييهين مدارات كان محويهي محو سلككو هيا يا كيني يا كمسولة أدو حان أمرينا واسل فهمو وحا إيران كتيرا هذا وقتين عد وشكل إنسان مره وما ستين داود البرامج كنا نظار الشو برامج كنا نظار الشو أو أنا إذا كوسو قد بنا معلومات كنا دون وأنا جاي تا داود يا لين تا أنا كوشرنا هدي وحياه بعصبي مادان برنامج كلا أيان سوق لين دورنا هدي الله ود اللي كرال الموضوع
انت عن برنامج كلامي ذاكو كل ما ينو سيداسيو نبتقليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.